halkani waa goob lagu diyaariyay noocyada kala duwan ee dhirta isla markaana ay hirgelisay wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland. Halkan markaa wax yaalla dhir kala duwan oo ah dhirtii xero dhaqanka ahayd. Noocyada dhirta ee siidhkooda laga helo dalka iyo kuwa dalka dibaddiisa laga keenayba ayaa halkan lagu beeraa, lagu koriyaa, kadibna la siiyaa shacabka si ay uga faa'iidaystaan dhirtan oo si bilaash ah wasaaraddu ugu qaybisa shacabka. Markaa waxa ka mid ah dhirtii xero dhaqanka ahayd maraage baa ka mid ah, waxaa ka mid ah galoolkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah quricii baa ka mid ah, dhirtii aan caadiga ahayn oo naqaanay. Waxaa kaloo ka mid ah dhirtii kale ee xero dhaqanka ee dibadda inaga timiyo geedo ka duwan oo geedaha iyo qaar ubax la isticmaalo iyo qaar hadh la isticmaalaba ay ka mid yihiin, iyo qaar daawo la isticmaalo oo murangihii isagu ka mid yahay dadka aminka aad u barteen. Inta aanu ku sugnayn xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka, waxaa imanaya isla markaana aan kula kulanay macaamiil kala duwan kuwaas oo qaadanaya noocyada kala duwan ee dhirta ee isugu jira kuwa la harsado iyo ubaxyada guryaha lagu qurxistaba. Waxaanu la hadalay qaar ka mid ah macaamiisha. Magacaygu waa Cabdillaahi Khadar, waa markii ugu horreysay aan wasaaradda deegaanka soo aan imaado. Waxaan soo doontay dhirtan ay wasaaraddu bilaash ku bixinayso ay ugu talagashay bilicda iyo deegaamaysiga inay kor u qaado iyo isbeddelka cimilada. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha inay soo doontaan ay kana faa'iidaystaan fursadan wasaaradda deegaanka u diyaarisay. Waana dhirta waaweyn markiiba baxaysa. Markii koowaad ma ahaan aan meeshan imaado dhirta kobcinta dhirta, waa markii labaad hore dhirtan u qaatay waa la harsada, hadda waa dhir waaweyn maasha allah qurux iyo wax walba leh. Haddana qayb ka mid ah guriga ayaan ka biirayaa, alxamdulilah aad baan ugu raynay. Waana ku bogaadinayaa dadku inay qaataan dhirta jaaniskan, maadaama dhirta aan la iibinayn ha beeraan oo laga saaray xoolihii magaalada. Waxaan ku baraarujinayaa inaan dhirta qaataan oo beeraan. Dhirtu waa fiican tahay, akhriya adduunba ku anfacaysaa. Qofka wadada maraya hadduu maanta ku harsado ajarba kusoo kordhaya. Marka waxaan ku bogaadiyaa maadaama dhirta iibi hayn inay dhirta qaataan oo beeraan. Sayid Cabdillaahi Maxamed oo ah maamulaha xaruntani ayaa ii sheegay in hadda dadku ay fahmeen faa'iidada ay leedahay dhir beeristu. Niyagu dadku imika wacdigan la joogo waxaad moodaa dadka inay soo fahmayaan faa'iidada geeduhu dhirtu leeyihiin. Marka sidii dadka sidii berigii hore dadku way ka duwan yihiin oo dad badan baan soo booqda oo waan diiwaangelinaya bishii dhowr kun qof bay noqdaan dadkan soo booqanaya. Siiba doonaya dadka magaalada Hargeysa oo badan Hargeysa u badan yihiin, gobollada qaarna way ka yimaadaan. Dhirtaasay doonayaan inay gurigooda ku beertaan, qaar beera u isticmaalaya, qaar xoolo dhaqaday. Waxaan haynaa dhir xoolaha u fiican, xoolo naaxiya u yaqaanaan Soomaalidu uga baxeen. Laakiin magaciisa la yidhaahdo Luusiyaana la yidhaahdo. Marka dhir way soo doontaan dadku aad bay ugu dhiiriyeen. Marka waa loo sharaxay waliba suu beerayo, suu dhaqaalaynayo, isugu warhaynayo. Sidoo kale Sayid Cabdillaahi waxa uu shacabka kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dhir beerista, kana faa'iidaystaan dhirtan bilaashka ay ugu keenaan ka wasaarad ahaan. Horta geeduhu muhiimad weyn bay u leeyihiin nolosheenna, oo de waxaan aan neefsano geeday ka yimaadaan. Number two, imika waqtigan joogna waxaa maqashayn isbeddelka cimilada, cimilo kululaanaysa iyo isbeddel dhacaya. Wax kale ma aha, waa geedihii markii meesha ka baxeen ayay hawadu kululaanaysa. Dabeetana marka wax sidii cimiladii looga qabsado, waxyaabaha koowaad lagu yarayn karo waxa ka mid ah in dhir badan la beero. Marka waa in dhir badan laga beeraa meelihii dhirta laga jaray iyo magaalooyinkaba. Waxa kaloo ay faa'iido keenaysaa dhirta in la beeraa, magaaladii waa cagaarinaysaa, qabow bay keenaysaa, magaalo aad dareemayso nolol fiican iyo qofku degenaanshi dareemayo. Waayo isku mid maaha marka geed hoos joogto hadh macaan iyo meel cadceeda. Marka dadka waxaan kula talinayaa inay dadkan beeranna ay dhirta beertaan soo doontaan. Ibraan Chokar, CBA TV, Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصر واحد كوش بتحيل مفرن $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها